asalaamu calaykum daawadayaal meel go'a joogtan galab wanaagsan idilhaan bah meel go'a naga daawanaysaan halkaan waa qaran joog news waxa warar naga soo gaaray magaalada Kenya ee caasimadda Nairobi xilbanaan Rashid Amin oo jir dilay xilbanaan Fatuma xilbanaan Rashid Amin oo laga soo doortay bariga Wajeer ayaa maanta weeraray xilbanaan Fatuma Geedi oo ina laga soo doortay Wajeer kana wada tirsan baarlamaanka Kenya Rashid ayaa la sheegay in Fatuma oo ay Soomaaliyeed yihiin ugu daba yimid baawurta halka dhigto dhismaha baarlamaanka Kenya kadibna wuxuu dhaxmartay waxa dhaxmartay dood kulul inta uusan ku gacan qaadin waxana daawanayay xilbanaano iyo ciidanka amniga Rashid ayaa la sheegay in uu Fatuma Geedi ka wada tirsan gudiga miisaaniyadda baarlamaanka weydiiyay sababta aysan wax lacag ugu qoondan bariga Wajeer isagana uu matalo intii uu ku guda jiray booqashada gudigaasi halkaasii ku tageen waxay ahayd tiri Fatuma qiyaastii tabankii subaxnimo waxaan la socday xilbanaan Wagna markii aan isarnay Rashid wuxuu i weydiiyay sababta aan wax lacag ugu qoondan dadka uu matalo waxaana ku yiri halkaasii adiga joogay maxaa dadkaaga u abaawuli weysay oo u soo bandhig wax lagu qalin karo waa sida hadalka uu dhigtay Fatuma waxaana intaasii ay ku dartay wuxuu ugu yeeray nacas kadibna waa uu garaacay waana naxay waana aamini kari waayey kadibna wuu gacan qaaday xilbanaan Wagna ayaa la socota Fatuma ayaa sidoo kale xaqiijisay in uu Rashid garaacay xilbanaan Fatuma xilbanaan Fatuma ayaa hadda la geeyay isbitaalka Crane oo lagu daweynaya dhaawacyada fudud waxaana kadib kiiskeedii loo gudbiyay booliska baarlamaanka sida ku cad warqadaha lagu xiray dacwadani waa sida hadalka ay u dhigtay Fatuma waxaana ay dacwadani ay dabcan sheegaysaa in aysan marnaba ugu hardoonin xilbanaan Amin Rashid oo si xun u garacay halkaad naga daawanaysaan waa Qaran Joog News subscribe like share ma sentida wixii